jaamacadda Alfa oo sannadkii 900 oo arday ay ka qalin jabiyaan ayaa maanta waxaa munaasabad magaalada Hargeysa loogu qabtay in ka badan 600 oo kun oo arday kuwaasi oo sannadkan ka aflaxay jaamacadda Alfa University. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, madaxda asxaabta qaranka, guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland, maamulka jaamacadda iyo sidoo kale marti sharaf kale oo badan. Maxamed Xasan Sheekh oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alfa, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay. Waxaan halkan ka cadaynayaa in ardayda istaagtay ee hortayda taaganay ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo qaybta digriiga labaad. Sidaa darteed, maanta waxaad tihiin aqooyaha Soomaaliland, maanta waxaad tihiin kuwa anfaca ummadooda Soomaaliland. Maanta waxaa idiin furan inaad hore u socotaan oonad la yiman kuwaalatiga dibu socodka hoosu dhaca ee hadda ka sheekaynaya ama maskaxda lagu yaqaano inayna guulaysan, inaad wada leedihiin successful mindset, maskax guulaysata. Xafladaha qalinjabinta ayaa xidhan tihiin, uma xidhidin inaad ku haragootaan, inaad harsataan iyo inaad ku faantaan. Ujeedintaa ka weyn baad u xidhan tihiin. Waxaan idin leeyahay koofiyadahan aad xidhan tihiin ee quruxda badan ee midabada quruxda badan ee isugu jira idinma damaanad qaadi karaan nolol iyo mustaqbal wanaagsan, balse aqoonta aad barateen iyo cilmiga aad barateen baa idin damaanad qaadi karaya nolol iyo mustaqbal wanaagsan. Haddaad ku fikiraysay maalinta aad jaamacadda ka baxdaan inaad shaqo heshaan oo awowga ama adeerka ama caqilkaagu meel ku geeyo, kuma qaldinid oo sistamkeena dowladnimo asaasa waa inaynu ka bixin, balse waxaan idin leeyahay aqoontu ha idin shaqo geyso. Halkan boqorkeennii oo ka hadlay wuxuu sheegay shan ciyaal ah oo uu dhalay inay ka qalinjabiyeen. Waxaan anna ku kabayaa inay runtii tahay oo anna maanta aan idinla hortaaganahay reerka aan anigu ka soo jeedo ee aabbahay dhalay waa reer Khadar Daahir. Anoo ugu horreeyey ayaa jaamacaddan lodkii u horreeyey ka qalinjabiyey. Afar qof oo maanta qofkii u dambeeyey uu ka qalinjabinayaana maanta halkan ay fadhidaa inanta aan walaalaha nahay ee Muna Khadar Daahir. Arrintaasi waxay ku tusaysaa jaamacadda Alfa inay tahay jaamacad midho dhalkeedu uu wanaagsan yahay, dadka ka soo baxaana ay yihiin hoggaanka qaranka u sarreeya. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa hambalyo iyo ducaba waxay u direen ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Alfa University. Hargeysa iyo qaybtii wiigii hore ee burco, aad iyo aad baan leenahay hambalyo, ardayda waxaan leenahay hambalyo. Soo dhawaada cilmiga aad barateen ilaahay ha ka dhigo cilmi idin anfaca, dalkiinana anfaca. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkan idinkala qayb galo munaasibadan aadka u qiimaha badan leh ay ku qalinjabinayaan ardaydan aadka u quruxda badan leh ee ka kala qalinjabiyey kulliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Alfa University. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waxaad gaadheen mid ka mira yoolashii aad noloshiina u qorshayseen oo aad soo asnaysateen maalintii aad buugga jaamacadda qaadateen inaad gaadhaan hadafkan. Anu maanta u fadhino mar labaad baan ku hambalyeynayaa. Jaamacadda Alfa waa jaamacad Soomaaliland hore u marisay oo jaamacadaha kale ee ka jira waddanka la mid ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladeeda. Jaamacadda Alfa, khaas ahaan beelahan ka soo jeedno, waxay ku leedahay abaal weyn. Inta badan waa jaamacadda nasiisa iskuuljiibyada dhalinyarada ayna siisa markay sekondariyada ka soo baxaan. Aniga khaas ahaan shan caruur ayaa iga soo baxay jaamacadda Alfa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idin ka rajaynayaa inaad shaqo idin qalataan heshaan. Waxaan idin ka rajaynayaa inaad xaasas wanaagsanaad heshaan. Waxaan markaa ugu rajaynayaa inaad hirjaan macaan oo wanaagsan oo mintaada ku noqdaan heshaan. Allah khayr qaba. I'm not going to be able to do that.
waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dhallinyaro dadku anfacda oo ku anfacda inay dadka xilka u hayana la xisaabtamaan, ammaanada kala xisaabtamaan, ballanta qaadaanna kala xisaabtamaan. Maanta waxaan ka mid ahay waalidiinta jaamacadda Alfaa oo ay iga qalin jabinaysay inantayda Muna Ibraahim Jaamac. Runtii waxaan ka soo safray saaka gobolka Togdheer, ayaan ka soo safray si aan ula wadaago farxadda iyadiiyo inta la midka ah iyo waalidiintaba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin ka dhigo mid idin anfaca, waalidkiina mariya xaqii aau idiin soo galay iyo dadaalkii uu idiin sameeyey. Dalkiina iyo dadkiinana runtii wax ka bedela oo wax ku tara. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in midhaha maanta la goosanayo jabhada Soomaaliland ee gobol kasta, waxa weeyaan jaamacaduhu ay ka qalin jabinayaan, ay ahayd uu siyaasaddii lagu hagay inay heerka iyo hanaqaadka waxbarashadu yeesho, walilaahi alxamd. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iyaguna gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa waxay halkaasi ardayda hambalyo iyo ducaba uga direen. Ardayda sanadkani ka qalin jabisay jaamacadda Alfa University oo ka badan in ka badan 600 oo kun arday. Aan hambalyeynayaa ardayda ka soo baxday ee maanta ku soo biirtay bahda indhaafgaradka ah ee mujtamaca reer Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waalidkooda oo ognahay maanta inay iyagu la duljoogeen kharash. Anumagan waxbartay ilaa jaamacadda reer faamiligay ushiin lacag kumay bixin. Maanta waxaan ogahay inay tacliinteennu badaa lacagta dhaqaalaheennu aanu fiicnayn. Magadakaasi waxaa la ilaahay subxaana watacaala, ilaahay tacabkiina tacab arkumaamsan oo dalkeediinta wafaaqaya. Waxaan leeyahay dhallinteenna waalidkood intii tacabka gelisay iyo guud ahaan qarankaba waa guulaysateen insha allahu tacaala guulaysta. Qof walba waxaa laga rabaa hamadaad u sarraysa oo uu rabo inuu xaqiijiya inay jirto. Marka uu qofku hamad iyo yool uu tiigsanayay leeyahay wuu guulaystaa. Laakiin qof fadhiya oo maskaxdiisa fariisgareeyay ama fariisiyey ma guulaysto. Guulaysta idabka Ilaahay. أحمد سكي إبراهيم سيبيع هرقيسا.